رمضان ونكسن صاحب يلميل كستو جوكتان هلكن وجنال كدبقل كورالك واللباطن كبش أفراد سنة كلبوكن لبي لباطن قوضو بضو هو وين واركينا نوحكم دا ومحكمة سرية دالك وقوان لما فلانك قرتي كيسك كرسيك فهد ياسين فرما جو عريسا يفهد ياسين وطلدو أي كحماتي كديمركيو كسو حرمي الباب كيو قدن بيه واللفت غرين أو شعيي مشرح او تاغير ايو حيلك قدوميه برلمانك سوماليا قدوميه شيوري اي لبدا قل اي برلمانك سوماليا عبد حاشي ايو مرسل او مركلس كسو تاغي احلال كاسي اسن ديوان قليي اتاق مكة ترسن مقدشو او لوغ عرار ايو اللعاق انو عصوبه او شعبك لغو سو رغي قدق دورشده او ديكنين عولوس او ديري حوبناها تاغي قربهار اي كودقاقي طلاب ايو غارة شباب قوب فقارة أي مانتو كوتوكتن فارح أحمد عمر وفيصل علي ورابان وحاو شاعيي عين سومالي لان أي قرك أسار انتهاي عين دقالو كدعو عين تاسي صاحب يلوحي هايين قطبادو قدور كرون ورك جنال كدبقل كوررك آديات كو عصوب تاي جنال كان كسو بيرو سبسكريب سار موقال كالاكسر شرقري والله ودك صاحب دا اتكما سنتينت كميتي صاحب دا بوي جنال كان هات النورك يوفت سن ومحكمة سر ايدالك يقوان لما فلانا ايقاتي وحي كودي دي قادست دعوة دا كيسك كورسيق الله حيري اي فهد ياسين اي حوبس ديتني لح تاسو ماشك سارتي رجدي وقدن بيسي اي فهد ياسين اي دو تلابدن اي سوين كا عرو دين فرماجي كو حديثة محكمة سرية أي قوان كيدا صوو قدكتاي إن آني أود ألهين كقرن قيدا عبشوين كقدشا قوان دا مامول إي دورشا ضدبان إي برلمان كو يتبنا دي سوماليا وحاني أقبشي إي سورتا كحفيز كقريقان كقود إي دولد أو متليا قود ديه رجلين تدورشوين كضدبان إي هير فدرال حفيز كا أي دود ديشالي إي محكمة دقابتي وحاوكو دودي إن محكمة سرية آني أود ألهين كقرن قيدا عبشوين كالحريدا دورشا ضدبان إي برلمان كو يتبنا تاسو محكمة دوي كورا عدي أكوان كان وحاول صيحي سد حدا قرصوري أو دعوة دندقستي كواسو كلا بدوميها محكمة سر باشا يوسف أحمد قرصوري عبد العزيز محمد يوسف إي قرصوري صالح شيخ إبراهيم دبلاوي فهد ياسين حاج داهر وهد أهل طليها أمني قرن كإمد عين فرماجو هورين وصو النغضي أقاسمها هيا تسرطون كه أيا كورسي قاسر لوغو دورتي اللباطن كي بشي فبرايو إستنت كالمقالة بلدويني si kastaba waxa doorashadii ku gacansaray gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan loo marin hab raacidi doorashada u degsana taasina waxay abuurtay jahawareer iyo khilaaf cusub waxana markii dambe Fahad Yasin uu dacwad u gudbiyay maxkamadda sare go'aankan ayaa imaanaya xilli aad loo filayay in maxkamadda sare ay soo saarto go'aan ay ku fasaxayso kursiga Fahad Yasin iyadoo la rumaysnaa in gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yusuf uu aad ugu dhow yahay Villa Soomaaliya iyo Farmaajo arrintan ayaa dabar jab weyn ku ah Fahad Yasin waxaana tani soo xirtay albaabkii ugu dambeeyay ee uu ku noqon lahaa xildhibaan manacadda oo dad xigta ah ee uu qaadi doono geesta kale lafta garanaya shacii musharaxa uu taageerayo ee xilka gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Casiis lafta garan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa durba bilaabay ololaha doorashada gudoomiyaha golaha shacabka isagoo calaamayay musharaxa uu taageerayo lafta garan oo soo xulay oo dhamaan xildhibaanada koonfur galbeed ayaa kulan isugu yaray saddex musharax oo u dhow oo xilkan doonaya kuwaas oo kala Xasan Cabdinuur Xasan Eelay iyo Aadan Saransuur sida ay sheegeen ilo wareed loo kala soo yahay oo ay soo xigatay warbaahinta madaxweyne lafta garan ayaa shaaciyay inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aad isugu dhow yihiin waxa uu sidoo kale ka dalbaday Xasan Eelay iyo Aadan Saransuur inay tartanka ka haraan oo ay taageeraan Xasan Cabdinuur balse ma cadda go'aanka ay qaadan doonaan labada xildhibaan ee lafta gareen u dhinaca u riixay xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa la filayo in musharaxnimadiisa si rasmi ah ugu shaaciyo xaflad ka dhacaysa hoteelka Digaal ee Muqdisho taasoo lagu martiqaaday xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa in loolan adag uu la galo shaqadan madoobe gudoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi Balaag oo iyagana xilkan u sharaxan inkastoo wali aan la kala cadeyn karin musharaxa ugu rajada badan musharaxnimada Xasan Cabdinuur ayaa tijaabo u ah
awooda laftigreen ee baarlamaanka iyo sida ay ugu xiran yihiin xildhibaanada uu soo saartay waxaana guusha xasan ay tusaale u noqon doontaa sida xildhibaanada laftigreen ay u saameyn karaan doorashada madaxweynaha geesta kale guddoomiyaashii hore ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa mar kale isharxay isna diiwaangeliyey guddoomiyaashii hore ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed muursal sheekh cabdiraxmaan iyo cabdixaashi cabdullaahi ayaa mar kale isku soo sharxay xilka guddoomiyaasha labada aqal guddiyada hirgelinta doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta diiwaangeliyey sidoo kalena siiyey loo musharax shahaadad caddaynaysa musharaxnimadooda guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mar kale ay isku soo sharxeen xilalka ay hadda hayeen xaniin xuseen in mar kale ay la imaan doonaan waxqabad ka sii wanaagsan kii hore guddiga hirgelinta doorashada guddoonka labada aqal ayaa diiwaangeliyey musharaxiin badan oo isku soo taagay xilalka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda waxaa muqdisho hadda ka socda olole xoogan oo ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya waxaana ololaha qayb ka ah oo madaxda maamulada qaarkood oo dhisaya xubno iyagu ay wataan dhanka kale degmada wadajir ayaa looga cararayaa lacag nuuc cusuba oo shacabka lagu soo rogay maamulka degmada wadajir ayaa ku soo rogay shacabka xaafadaha degmadaasi lacag baad ah oo u dhexaysa $50 ilaa $100 lacagtan oo lagu sheegay mid diiwaangelin dadka ah ayaa ka fajicisay dadweynaha ku nool degmadaasi xiriir aan la samaynay maamulka gobolka banaadir oo iska fogayeen in wax ay ka ogyihiin balse wax ka qabasho la-aanta maamulka ee arrintan waxay abuureysaa shaki ah in wax ay kala socdaan waana arrin u gaara degmada wadajir oo aan ka jirin degmooyinka kale ee gobolka banaadir aroorta hore ee subaxii ayaad ku arkaysaa xaafadaha degmada wadajir kooxo hubaysan oo dharcada oo wata gaari saarif ah oo haweenka iyo caruurta ku guraya baabuur kadib markii ay awoodi waayeen bixinta lacagahaasi xoga kala duwan ayaa sheegaya inay jirto shirkad qandaraas ku soo qaadatay mashruuca tirinta dadweynaha xaafadaha degmada wadajir taasoo heshiis lacageed la gaartay maamulka degmada arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah waana waqtiga inta badan lacagaha ay sameeyaan mas-uuliyiinta gobolka banaadir iyo kuwa degmooyinka mid ka mid ah dadka danyarta ee degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaskiisa oo xaamilo ah hortiisa lagu watay iyadoo muddo lagu haystay xarunta degmada kahor inta aanan damiin lagu sii dayn muwaadinkan ayaa sheegay inaysan awoodin $50 waxaana uu ka codsaday maamulka gobolka banaadir in arrintan ay wax ka qabtaan iyagoo tixgelinaya bisha barakaysan iyo duruufaha abaaraha iyo sicir bararka isugu jira ee ka jira dalka lacagaha ayaa loo qaadaa sida ay guryaha u kala wan yihiin guryaha jiingadda $30 ayaa laga qaadaa fiilooyinka $50 dabaqyadana $100 dadweynaha degmada oo horey u bixiyey lacag lagu sheegay dariseen oo gaaraysay $32 taasoo lagu tirakoobayo guryaha ayaa waxaa kaloo qasaba in qof kasta oo degaya guri cusub iyo milkiilahaba ay bixiyaan lacag u dhexaysa $20 ilaa $50 arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dadweynaha degmada wadajir ay la daalaa dhacayaan amni darro baasan oo xilliyada habeenkii ciyaalweero ay dadka guryaha ugu galaan guryaha degmada wadajir ayaa waxaa laga qaadaa 2 canshuur mid waa sanad leh oo degmadu ay qaadato midna waa 6 bilood oo wasaaradda maaliyadda ay qaadato waxaana hadda loogu daray lacag baad ah oo gaaraya $50 ilaa $100 dhanka kale guddiga doorashada ayaa digniin culus u diray xubna ku dhaqaaqay tallaabo iyaga u gaara qoraal ka soo baxay guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee fida ayaa baaq loogu diray xubna ka tirsan guddigaasi oo shalay garay magaalada garbahare kuwa oo sheegay inay qabanayaan doorasho guddiga doorashada ayaa ka digay in xubin walba oo guddigan fiid ka tirsan oo qaada tallaabo aan waafaqsanayn go-aankii guddiga ay ku sifoobi doonaan kuwa caqabad ku ah hannaanka geedisocodkii dhammaystirka doorashooyinka cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyadeeda iyagu qaadi doonaan go-aanka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya xilli xubna ka tirsan guddiga oo ku xiran fahad yaasin iyo farmaajo ay shalay gaareen magaalada garbahare halkaas oo ay ka socoto qorshe oo looga soo horjeedo in doorasho lagu qabto ceelwaaqa cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddiga fiid ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen islamarkaana ay ku dadaalayaan in kuraasta gado aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado in dhowaan ay dhacdo waxa uu sidoo kale sheegay in ay bilaabeen qabanqaabada doorashada ay doonayaan inay ku qabtaan garbahare sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo saari doonaan jadwalka doorashada
guddiga doorashada ayaa hore ugu dhawaaqay in doorashada garbahaare loo wareejiyay ceelwaaq kadib markii garbahaare loo diiday inay tagaan guddiga doorashada ee Jubbaland. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada 16 kursi ee gada lagu qabto magaalada ceelwaaq, halkaasoo amni ahaan ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Amisoomo. Wadacda kalena degelyaanada kooxda Shabaab ayaa toogasho ku fuliyay Faarax Axmed Cumar oo ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay gacanta ku dhigeen xoogaa kooxdaasi. Faarax oo 43 sano jira ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala dureedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose, iyagoo sheegay inuu ka tirsanaa militariga Soomaaliya gaar ahaan guutada 7-aad ee qaybta 6-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa fagaaraha lagu toogtay ninkan ku sugnaa dadweyne fara badan oo la isugu yeeray Israakiil ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Qoraal ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay in ninkan uu qirtay eedaha loo soo jeediyey ee ah inuu ka tirsanaa dowladda, kadibna sidaas lagu toogtay. Faarax Axmed Cumar ayaa markii uu gacan galay Shabaab waxaa laga qabtay intuu u dhexaysa deegaanka Warmaxan iyo degmada Walaweyn xilli uu ku socdaalayay halkaasi. Marar badan ayay Shabaab goob fagaaraha ku toogteen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ay dagaal ku qabteen, taasoo marar badan ay weerisay warbaahintooda. Inta badan kooxdan ayaa xukunno kala duwan oo u badan dilal toogashada waxay ka fulisaa deegaanada ay ka arrimiso ay ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeenna Faisal Cali Waraab ayaa shaaciyay in Soomaaliland ay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka dhaco. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid Faisal Cali Waraab ee Allaah warbaahinta ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo xukuumaddiisa isagoo u jeediyay eedeymo culus. Faisal Cali Waraabe oo ah nin aan la gaban hadalka ayaa shaaca ka qaaday xilli uu ka hadlayay xasha sharaf uu u sameeyey 12-kii wariye ee shalay xabsiga laga sii daayay. Waxa uu sheegay in Soomaaliland ay haatan u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bihi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in marka uu dhammaado Ramadaanka uu qaadi doono tallaabo culus, isla markaana uusan ogolaan doonin in la burburiyo Soomaaliland. Waxa uu soo hadal qaaday xorriyadda hadalka isagoo ku eedeeyay Muuse Bihi iyo xukuumaddiisa inay ku tunteen fikirka dadweynaha, sidoo hadalku u dhigay. Soomaaliland ayaa hadda wajahaysa xiisado siyaasadeed, waxaana si weyn isku haya mucaaradkii xukuumadda oo mar walba hadallo kulkulul isku mariya warbaahinta. Guudaana saaxiibayaal, oo naginta wararka jurnaalka dabagalka wararka odeed ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Oodku maasantayna daawato warkan midka xiga, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.